ma doonayn waa gabaygii ahaa sidii dalawa geeloo darkiyo ceel u dalandooshay durdurna uu ka reebtoo dambara oo dibaday caawo dibna ololka daymada dhulkiyo oo hindiliglayska ama darawalsee diriqsadoo hoonka wada daartay ama danan fardood iyo ratiga doobta kacdi siiyey ka sii daran tixdan duuliyi iyo qayladan diray cabdiqani adaa duubayoon kuu dirsanayaaye markaan gabayga kuu soo dulmaro hayga daayicine degdeg iiga gee caawo waa loo dib jirayay dadkan gobollada dhexe degee laysku wada daaray deriskiyo xigaalkiyo dunjiga laysku dacareeyey duufaan siyaasada dirkaa kala dabayl raacay dubbihiiyo afka daabanee laysku daqareeyey dacaayadaha beentiyo dulmiga layska dabageeyey dafiraadda hoosiyo dufnida la isku duudsiiyey dabaqadaha loo kala durkiyo samada loo duulay demdemtiyo xishood daranida shaarka laga diiray idoortiyo idoortada filkeen naga dambaysiisay damaaciga xildoonkiyo kursiga layska daba fuulay ka degtiyo carciga soo dejida laysku wada dayrshay anaa daranta iyo buuqa dami waayey dufankiyo dareerahan yaryaree la isku dayn waayey duryankiyo dunuunuca batiyo hadalka deelqaafka dacwad xumada doodiyo codkaan lagu dawoobaynin dardartiyo isdaandaansigaa la isdabraynayo dafdaftiyo qabiilkiina dilaysii dallicitaanka dux waxaan lahayn iyo dembiga loo durdurinayo dibnihiiyo aflabadaan lahoon cidu daboolaynin doqon iyo wixii dowdarin joogay dunidoo dhan damanaha isdaba yaacay iyo xunsha dalandoolka dufkubaxaha dhuuntiyo dalqada keliya loo duubay ducufada lasoo wada dirtoo aan waxba isdoorin degdeglaha dembiilaha sitiyo daydaygiyo tuugga dulmanaha dembiilaha noqdo godobta soo daacay danaanadiyo eexdiyo durbaba caabta dararaysa danlaydiyo waxaan dunida olgelinta diiwaanka isdiidkiyo isdoonkiyo haddana kala dayowgiinna dariiq saxanba duugduugistiyo baadildarajaynta dibad iyo wixii daaqil jira sii daldalitaanka ballantii daraatiyo axdiga layska duminayo daqiiqada yar dabadood heshiis laga dawaareeyo dekadii la sheegiyo dadkii beenta lagu daajay hadallada lasoo daabacoo laysla dacal rooray dawarsiga shisheeyaha dubkaan weligii diiraynin diriciyo nindoorad hogtoo daawan kari waayey iyo cadowga daa'imay dhulkay dadabtu noo taalay danyartiyo masaakiintannada lagu dabraynayo carruuraha sidii dagariyaad laysku dabanayo dalkayaga siduu madax ku tugu ugu damaashaaday deegaanada la haystiyo dhulkan cidi ku duulaynin nacabkii dulaystoon bulshada laga difaacaynin reer miyiga dagaalamahayoo coosha laga duugay adinkoo xilkooda u darbaday daacadna u sheegtay haddii aad damiir leedihiin lama dalowsheene shacabkeenna diifaysanoo dhiigga laga daadshay maamulkan u soo digigixoonee ka qabardaara iyo nimanka aan daadahshiyo xilal ku doodaya markaan soo daymoodaba jirkaa lay damqinayaaye mid kastoo la doortaaba waa nooga darayaaye arrintooda goortaan darsaan ciil dibirayaaye allaylahe ma doonayn inaad been ku dirirtaane ma doonayn inaad kala didaan sida dugaagiiye ma doonayn dukaafadii inay taala degalkiiye ma doonayn danteen waxaan ahaynood u dabacdaane ma doonayn khilaaf iyo duriin aad u dabadheere ma doonayn inaad dollar iyo shilin dalbaysaane ma doonayn dagaamaysi iyo maanta kala dayre ma doonayn dadaalkii inuu dib u dhac keenaayo ma doonayn inaad daadisaan doobi caanaahe ma doonayn daryeelii inay shacabku diiqaane ma doonayn docdaa iyo docdaa madax la duubtaaye ma doonayn dubaax waxaan lahaynood ku durugtaane ma doonayn duqowdii inay kala dareeraane ma doonayn inaad dowladdii hadalka diidaane ma doonayn dulaal iyo inaad tuuga dirataane ma doonayn dalkiinnii inaad dumiya yeeshaane ma doonayn inaad laas durdura oonka damacdaane ma doonayn inaad laas durdura oonka damacdaane ma doonayn wixii laysku daray kala dunsiibkoode intaad diiday oo dooni maa eriye derbi hoose dabaq aan lahayn amase tiir duugan dusha sare ninkii dadanayow daniya yeelkaa e carab dalab leh layguma dagiyo sheeka duurxulahe isha daban qofkaa nugu dayow kuu dareen qabaye dustuskiyo khiyaanada daxsoon waan ka digayaa ee dustuskiyo khiyaanadan daxsoon waan ka sii digay